madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo maamulada iyo macallimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah oo isku dayay inay shalay isku keenaan dhalinyarada wax ka barata dugsiyadaas oo ay imtixaan ka qaadayeen tallaabadaas oo jabinaysa go'aamadii ay soo saareen guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus shalay dhacay qalada tallaabo sharciga laga qaaday waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah iyagoo wasaaraddii u ogolaan iyadoo wasaaradda imtixaan ha la galo imika ay taagatay la geli maayo dadka la isu keeni maayo ayay caruurtii isugu yeedheen iskuulladii oo imtixaan baa galaysa lixdan caruur meel way fadhiisiyeen lixdan caruur qolqol oo imtixaan baa ka qaadeen caruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay u doon mise way leynayeen dadka miyay aafeynayeen caqladaas maxay tahay waa macallimiintii rafidka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan maxaa ina eryaya haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo soo arrin la xalli kara maaha maxaa 80 arday meel isugu keen dhakhtaradii ma ogola may weydiin wasaaradda waxbarashada ma weydiin gobolkii ma weydiin caqliyadaas maxaan u qaadanay ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarada fasaxa mooyaan dadka meel laguma ururinayo dhakhtarada fasaxa mooyaan qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keena oo kale sharciga jabiyey qofkii sharciga jabiyey talaaba laga qaaday ridwaan caydiid ismaaciil akiid telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qasriga madaxtooyada